deeqtirada cadadkeedu ay dhantahay $5,000 ayaa la soo gaarsiiyay Qaasim Barkhad Maxamed Good si uu la tacaalo qoyskiisa oo ka dhibaataysan. Deeqdani ayaa waxaa la soo baxay walaalo muxsiniina oo ku nool daafaha caalamka, isla markaasina waxay soo wakiisheen walaalo ku sugan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland oo deeqdani maanta ku gudoonsiiyay Hotel Moonlight Deeqsi ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maanta waxaan joognaa magaalada Boorame, halkaasoo lacag aan ku soo gudoonsiinayna loo soo wakiishay 4 qof 5 qof oo xanuunsanayo maskaxda ka jiran, hooyo inanteedii 3 wiilay dhashay, 4 ay dhashay iyadiiba xanuunsanayo, waa family dhan. Reerka dhan waxaa ka caafimaad qaba ninkan oo magaalada Boorame kaariyo kaga shaqaysto leedha Qaasim Barkhad Maxamed oo gacanta ku haya dad marka muxsiniinaho jooga adduunyada ayaa muddo imika hawshooda waday markii fiidiyo laga duubay ee loo gudbiyey muuqaalkii ayaa waxa ay sameeyeen inay u soo ururiyaan tabarucaad. Dadka waxaa ka mid ah oo aniga soo wakiishay nin la yidhaahdo Cabdifataax Ismaaciil Cilmi Xuseen, aanu maadarnahay oo degan dalka Mareykanka Ohio. Cabdifataax wuxuu sameeyey program la yidhaahdo GoFundMe oo fundraising-ka loogu talagalay si dadka wax loogu ururiyo. Dad badan oo kale oo muxsiniina baa kala qayb qaatay, Ismaaciil Abu Sayid nin la yidhaahdo ku jiro, Fartuun Cumar iyo Saki Axmed. Dhammaan dadkaasi waxay ku soo tabaruceen programka uu Cabdifataax sameeyey ee dadka xanuunsanaya ee Ilaahay xuskoodii ka qaaday lagu caawinayo. Waa qoys dhan oo ninkaasi ka caafimaad qabo, isagina awood uu ku haya oo dhaqaale male, waa ninka kaariyoonka ku xamaalanaya. Mar dhaweydan sheekaysina wuxuu sheegay in isaguna xaas nin leeyayo kii ugu dambeeyey reerku reerka la hayayna isna uu ku biiray gruubkii xanuunsanayay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa marka hore inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Ilaahay waxba kuma aha inuu caafimaad siiyo, waana iska itixaan adduunyadu. Dadka aniga Cabdifataax Ismaaciil baan soo wakiishay iyo asxaabtiisa kale kala qayb qaadatayna tabaruxaadka iyo wanaagga, Ilaahay iyagana cawl khayr qaba ka siiyo oo halkay ka soo saareen wax siyaada ha ugu beddelo. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Marka maanta waxaan lacagtii baan wareejinaynaa, lacagtu waa $5,000. Walaalkood baan ugu dhiibinaa faamiliga, Qaasimo wataa lacagtii. Lacagtii aanu Cabdifataax Ismaaciil Cilmi noo soo wakiishay, wataa lacagtii uu Cabdifataax noo soo wakiishay, waa $5,000. Ilaahay caafimaad faamiligana ha siiyo, dadkuna markay wax isku qabtaan buu Ilaahayna markay iyagu iscaawin buu Ilaahayna caawinayaa. Ilaahay waxaan uga baryayna inuu caafimaad siiyo, waanan u mahad celinaynaa Cabdifataax oo sameeyey barnaamijka la yidhaahdo GoFundMe oo ah barnaamijyada fundraising-ka. Aad iyo aad baad ikuna mahadsantiin. Qolyaha kale ka caawiya saxaabtiisa magacyadooda sheegayna, waan ayaguna aad bay u mahadsanyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigana magacaygu waxa weeye Mubaarak Maxamuud Cabdi, ninkana ila socdayna Khadar Xaalays. Waad mahadsantiin. Qaasim Barkhad Maxamed Good ayaa deeqdaasi ka mahadnaqay, isla markaasina u mahadnaqay dhammaanba walaalihii kala duwanaa ee deeqdan la soo baxay, isagoona halkaasi uga duceeyay. Ilaahay baa mahadda iska leh, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Mahad kadib halkan walaalahay waxaan uga mahadnaqayaa. Lacag waxaa loo soo wakiishay $5,000, walaalahay way soo gaarsiiyeen si fiican oo wanaag leh, lacagtii soo gaarsiiyeen. Halkan walaalahay waxaan uga mahadnaqayaa halka maanta oo dhan ilaa beryaan dhawsha ku jiro qorta Ilaahay maxay muriyad ku qarqabowta Ilaahay siiyo. Walaalahaygii halkaa Cabdifataax iyo walaalihiisii kale saa u soo kaalmeeyey. Halkaa waxaan la Ilaahay horta marka hore ugu daro miisaanaadka xasanaadka, waxa lacagtiina waxay ku baxday meel fiican oo wanaagsan bay ku baxday, meel khayrlu ayuu Ilaahay ku bixinayaa. Meesha lacagtaada ku bixiso waxa ugu fiican inaad meel khayrle lacagtaada Ilaahay ku bixiso. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna waxaan ugu daro miisaanaadka xasanaadka, lacagtii walaalahay way soo gaarsiiyeen $5,000 ayay soo gaarsiiyeen walaalahay lacagtii bana ka gudoomay. Ilaahayna waxaan leeyahay miisaanaadka xasanaadka Ilaahayna hayna ugu daro cid walba oo kasta intee arrinta kasoo qayb qaadatay, waxaan leeyahay inuu ugu daro miisaanaadka xasanaadka.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شعفي عشقي مقالة بورو مية حرمت قبل كودل